anti wanaagsan saaxiib yar kuna soo dhawaada barnaamijkeenna ah caawi ciyaar ama xaq cusub hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe sar like iyo share comment ka marno marka koowaad aan ku bilaawno kooxda kubada cagta Bayern Munich ayaa si rasmi ah u shaacisay Evan Perisic gacantina ku soo dhigtay wuxuuna noqday ciyaaryahanka tobanaad ee kooxdan amaah ku soo qaadatay meeshiiska loo yaqaan amaahda gacanta ugu soo dhigto korweeshinka 30 jirka ee Bayern Munich hadii uu anfaco xagaaga dambe waxay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro sida Inter Milan ay shaaca ka qaaday Perisicna wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay ku soo laabashada gudaha Jarmalka asigoo hore ugu ciyaaray kooxaha VfL Wolfsburg iyo Borussia Dortmund sidoo kale laacibkan wuxuu ka dhawaajiyay yoolkiisa inuu san noqon doono kaliya Munich oo la qaaday Bundesliga DFB Pokal Cup uu doonayo sidoo kale UEFA Champions League inuu kula guuleysto Barcelona waxa la nasiib u ah hadaba waa 19 ka ciyaarahan ee taariikh ahaan Bayern Munich amaahda ay ku soo qaadatay koowaad waxa kaga jira midkan haatan ka sheekeynaya Evan Perisic labaad waxa ku jira James Rodriguez oo xil ciyaareedkii 2017-2018 amaah ay ku soo qaateen Sadar Tasci daafaca Jarmalka VfB Stuttgart amaah kaga soo qaateen xil ciyaareed Kingsley Coman ama ku soo qaateen xil ciyaareedkii 2017-2018 Tikashi Osami ciyaareenkii Japaneska ah ay ka keenay naasi bariga fog ee 2011-2012 ama ku soo qaateen London Donovan midkii Mareykanka ah ay kubada sameen jiray asigana xil ciyaareedkii 2018-2019 ama ku soo qaateen Massimo Odihi Italiyaaniga ah dabcan garabka mid daafaca daafaca dhexe ka ciyaar jiray xil ciyaareedkii 2018-2019 ama ay ku soo qaateen Zero Berta ama ay dabcan ku soo ciyaareen xil ciyaareedkii 2007-2008 mar uu kooxdan ka tagay dib ugu soo laabtay sidoo kale ciyaareenka lagu magacaabo Emil Kastidinov waa nin Bulgaariyaan kaasi oo Barcelona ku ciyaaray Bayern Munich 1994-1995 ayay Kastidinov ku soo qaateen ama sidoo kale Mark Hughes oo haatan macallin gudaha Ingiriiska laga yaqaan xilliga kubada ciyaari jiray mar uu Barcelona joogay xil ciyaareedkii 1988-1989 ee kooxda Bayern Munich ayaa ama ku soo aaday kuwaasna waa 19 ka ciyaarahan ee Munich taariikh ahaan ama ku soo qaadatay bal markaan aan fiirino sheekooyin kale ee suuqa ka jira maxaa ugu hadalheen badan waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Barcelona saraakiisha ka socdeen ugu horey Eric Abidal markii ay booqdeen Paris wada hadalada ay kooxda Paris la galeen waxyaabaha ay weydiisteen waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in lagu soo wareejiyay warqadda caafimaad ee Neymar iyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono Neymar wuxuu dhibaato ka qabaa dhanka qoobka Barcelona waxay rabaan inay iska hubiyaan xaaladdiisa caafimaad iyo muddada uu ku soo kaban karo Paris Saint-Germain waxaa looga fadhiyaa medical report oo dhameystiran ay soo gudbiyaan warar dheeraad waxay sheegeen labadan kooxood wada hadalkooda inuu socon doono muddo 48 saacadood ah waxaana jiri doona caqabado badan oo la doonayo in laga gudbo balse haatan Paris waxay dhahay marka koowaad ciyaaryahanka aan doonin ama in arminaa iibsana u baahanahay aan ogaanay xaaladiisa caafimaad muddada garoomada ka maqnaan doona iyo qoobkiisa qaabka loola tacaali karo marka waa arrin ay gar u leeyihiin maamulka Barcelona inay ogaadaan xaaladda Neymar Junior dhinaca kale wakiilka Philip Coutinho ayaa wuxuu beeniyay wararka sheegay in ay ku sugan yahay magaalada Paris si uu maamulka Paris kala hadlo qaabkii uu Coutinho ku soo aadi lahay asigoo ciyaarahan qayb ka noqon doona heshiiska Neymar Junior warbaahinta Isbaanishka iyo Faransiiska waxay baahiyeen wakiilka Coutinho ninka lagu magacaabo Kia ee dabcan uu ku sugan yahay caasi Paris si uu hadal Paris rasmi ula galo oo ciyaarahan u keeno caasimada Faransiiska laakiin wakiilkay wuxuu ka dhawaajiyay inaysan waxba ka jirin wararkaas wuxuu yiraahdaa waxaan joogaa aniga gudaha Ingiriiska joogaa gaar ahaan London hawlo shaqo ayaan u joogaa wuxuuna si toos ah xiriiray majalada caanka ee Mundo Deportivo oo soo daabacday sidoo kale beenisay wararka sheegay in Coutinho isku diyaarinayo inuu Paris Saint-Germain aad qaybna uu ka noqdo heshiiska Neymar Junior ee ku qaadanaysa kooxda Barcelona sheekooyinka Neymar waa wax maalinba wajiga yeelanaya markana Neymar Junior ayaa waxa la sheegay dabcan aabihiis inuu break u jeedi rabo kooxda Barcelona wuxuuna rabaa inuu Real Madrid ka iibiyo waxa macquul ah wiili aabihiis inay qadiyad ahaan iskhilaafaan laakiin Neymar aabihiis waxa ka go'an in ciyaarahan dib uusan ugu laabeen garoonka Camp Nou maadaama uu ogyahay 3 sano ka hor sida uu Barcelona kaga keenay dhibaatadii dhaxmartay Neymar wuxuu saaxiib dhow la yahay Lionel Messi oo taleefanka wada hadlan Luis Suarez oo xagaaga ee ballameen waxaan lagu ballamay 3 ciyaarin xil ciyaareedka cusub inay Barcelona ka soo wada muuqdaan laakiin Neymar aabihiis oo ka mid ah wakiiladiisa ugu muhiimsan mar walba talada dhinaca kale ayaa wuxuu sheegay marnaba inuu ciyaarahankan aadi doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kalena mas-uulkan wuxuu qalqaale xoogan ugu jiraa sida uu Neymar ku geelinaa Real Madrid weliba Real Madrid ayaa la sheegay dabcan sanadkii inay siin doon 30 milyan ilaa 25 milyan oo euro weliba ka badan ay diyaar u yihiin halka Barcelona lacagahaas aysan bixin karin laakiin waxay rabaan oo kaliya in ciyaarahankan rabitaanka ciyaartoyda Messi iyo sidoo kale Suarez qalqaalada ay ugu jiraan awood inay garoon Camp Nou ku geeyaan marka Neymar Junior aabihiis waa in la qanciyo hadii ciyaarahankan uu dib ugu laabanayo dhinacaasi gobolka Catalan. Franco Sola macallinkii labaad ee kooxda Chelsea ee dhawaan isaga tagay kooxda sidoo kale legend weyn oo kooxda waqti fiican ku soo qaatay ayaa wuxuu ka hadlay go'aankii David Luiz oo kooxda Arsenal ku aaday wuxuuna ka dhawaajiyay Arsenal inay helaan ciyaarahankii u baahnaayeen wuxuuna ka dhawaajiyay Luiz inuu yahay hoggaamiye daafackaasi oo Gunnerska aad iyo aad u
saldhiga doona daaficooda dhibaatada haysatay Gianfranco Zola wuxuu yiraahday waxay gacanta ku dhigeen Arsenal daafici dhabta u baahnaayeen. Luis waa abaabule, Luis waa qof saameyn badan, Luis waa hoggaamiye. Intaasba waa ka maqnaayay daafaca dhexe Arsenal. Waxaan ku kalsoonahay wax weyn inuu dabcan u qaban doono kooxda Gunners. Sidoo kale Gianfranco Zola wuxuu ka dhawaajiyay in David Luis xilli ciyaareedkii hore uu aad iyo aad u caawiyay ciyaaryahan Anthony Rudiger oo haatan ku soo baxmay kamid daafacyada ugu muhiimsan. Wuxuu yiraahday Zola, ciyaaryahan kasta oo Luis ka garab ciyaara wuxuu sameyn karaa kobac ciyaareed aad u wanaagsan. Tusaalen waxaa idin kugu filan sida Anthony Rudiger uu u noqday dagaalyahan iyo daafac muhiim kooxda Chelsea. Marka wuxuu leeyahay Gianfranco Zola, waan ka xumahay kooxdii hore Chelsea inay Luis lumiyaan, markaana Arsenal ciyaaryahankii u baahnaayeen ay helen daafacoodan Gunners-ka in badan waxa xasil doona ayuu ka dhawaajiyay. Kooyinka ciyaaraha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah ciyaaryahankii xulka Argentina kula guuleystay koobkii adduunka 1986 ninka lagu magacaabo Jose Luis Brown ayaa geeriyooday. Jose Luis Brown waxaa lagu xasuusan doonaa in koobkii 86 ay Argentina ku qaadeen gudaha Mexico 3-2 kaga qaadeen Jarmalka, inuu dabcan goolkii furitaanka ciyaarta u dhaliyay finalka ahayd. Ninka lagu magacaabo Brown naastiisa waxay ahayd ama la dhihi jiray Tata, 62 sano ayuu ku geeriyooday. Weliba waxaa la xasuustaa in ciyaartii finalka 86 Jarmalka ay dhexmartay Argentina ee sida dhibka badan Argentina ku qaadeen 3-2. Diego Armando Maradona Argentina uu hoggaaminay in ciyaaryahan Brown ama Tata uu garabka ka dhaawacmay uu diiday xitaa ciyaarta inuu ka baxo asigoo garabkiisa ka dhaawacnay inuu ciyaarta dhameysto oo dabcan si geesinimo ku dhaan xulkiisa ula qaaday koobka adduunka. Haddaba Brown ayaa la sheegay dhawaanahan inuu hayay ama aad iyo aad u dhibtoonay xanuunka loo yaqaan Alzheimer oo la xiriira dabcan dhibaato dhanka xusuusta iyo fikirka iyo sidoo kale qofka bini'aadamka dabeecadihiisa oo isbeddelo awgeed. Waa dabcan dhibaato dhanka dhimirka qaybaha ka mid ah xanuunka loo yaqaan Alzheimer ayaa ninkan in muddaa hayay oo u geeriyooday dabcan TC ayaa gashay. Brown ayaa xulka Argentina u ciyaaray 36 kulan halka gool uu dhalay waa goolkii 86ka finaalihiisii uu dhaliyay. Sidoo kale ninkan in ka badan 300 kulan ayuu ciyaaray waayihiisii halka naadi wuxuuna inta badan dabcan ku qaatay waqtigiisa gudaha Argentina gaar ahaan kooxda Estudiantes ay waqtigiisa ugu badan dabcan u hibeeyay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka ciyaaray gudaha Faransiiska naadiga Brest, ayuu ciyaaray gudaha Spain, wuxuu u soo ciyaaray kooxda Real Mallorca halka dhinacaasi Colombiana uu tagay kooxda Atletico Nacional, salamada gudaha Argentinana Boca Juniors iyo Deportivo Espanyol Racing Club dhamaantood uu ciyaaray. Brown waa geeriyooday. Sidaas ayaa dabcan Argentina ka dhawaajiyeen xirir kubadda cagta Argentina oo tacsi u direen Brown iyo qoysaskiisa. Ciyaartoyda sidoo kale tamaanta geeriyooday waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Walter Martinez, waa weeraryahankii hore xulka kubadda cagta Honduras, asigoo 37 jir ayuu geeriyooday. Waxaan la xusuustaa Martinez inuu kaalin ka qaatay sanadkii 2010 xulka Honduras koobka adduunkiina u soo baxan. Inkastoo koobkaas adduunka ay ku dhameysteen gruubkooda kaalinta ugu hooseysay, haddana Martinez waxay u ahayd wax weyn sababtoo ah markii labaad ayuu taariikh ahaan u suurageliyay xulka Honduras inay koobka adduunka ciyaaraan. Kooxdii hore u ciyaari jiray ee lagu magacaabo Benjin Guan ayaa waxay ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Martinez inuu wadna xanuun u geeriyooday oo dabcan Isniintii ku geeriyooday magaalada New York. Martinez ayaa dabcan xulka kubadda cagta lagu magacaabo Honduras wuxuu u dhaliyay 49 kulan, 21 gool ayuu u dhaliyay. In ka badan 18 sano ayuu Martinez ku jiray waayihiisii professional ee xirfadda kubadda cagta asigoo u soo ciyaaray kooxo ay ka mid yihiin naadiga San Jose Earthquake ee ciyaarta Major Soccer League iyo sidoo kale kooxaha Isbaanishka ay ka mid yihiin gaar ahaan naadiga Deportivo Alaves. Kubadda cagtan wuxuu isaga fariistay sanadii 2016 ayuu isaga fariistay Martinez ka geeriyooday. Dalada Marka ayaa aad iyo aad walaac kaga muujinaysa mustaqbalka Neymar Junior. Waxay leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa ciyaaryahankan dabcan inuusan Realna aadin, Barcelonana uusan aadin, Parisna isku xumeeyo. Waxay leeyihiin qaabka Neymar uu dhaqmaayo isagii aabihiis waxay ka dhigan tahay in dabcan halka uu aadayn la ogaan doonin. Barcelona dadaal uma yaray ka dhawaajin kadib markii saraakiil ay u diran caasimada Faransiiska, laakiin Neymar Junior aabihiis oo dabcan rabi wiilkiis inuu geeyo caasimada Faransiiska iyo ciyaaryahankan oo marnaba hadleyn oo dabcan rabitaankiis rasmiga banaanka soo dhigeen. Waxay leeyihiin labadaas arrin waxay sababi doonaan ciyaaryahan Neymar Junior ugu dambeyntii inuu waayo Barcelona ay qaadan waayo, Real Madridna ay qaadan waayo meel cidlaan uu ku soo dhacay. Majalada Marka waxay leeyihiin Neymar uma dhaqmayo si professionalism ama xirfadnimadiisa ay ka muuqato, sababtoo waxaa la rabaa qofka bini'aadanka shaqada uu qabto inuu daacad u yahay. Sidoo kale tan meesha uu aaday dabcan inuu go'aan qaato. Marka waxay leeyihiin Neymar waxaa ka muuqatay leen daacad darro oo inuu Barcelona rabaan kama muuqato, salamada Real Madrid aadana toos uma dhahayo. Arrimahaas waxay sababi karaan ayay ka dhawaajiyeen dabcan labadan kooxood ee ka mid ah labada kooxood Yurub ugu awoodda badan, sidoo kalena sumcadooda suuq aad u sarreey awgeed. Gabi ahaanbina iska dhaafaan Neymar oo ay dabcan dhacday xagaaga Neymar inuu meelnaba aadi waayo. Malaaqadka dhex kaga ciyaara Joey Mari ayaa la sheegay inuu ku sii jeedo gudaha Turkiga, wuxuuna ku baryaya kooxda kubadda cagta Galatasaray. Naadiga Nera Azzurri ayaa ogolaatay Joey Mari inuu la hadlo kooxda Galatasaray. Wakiilkiisana meel fiican wax sal dhigan kooxda Turkiga. Waxaa la rajeynayaa naadiga Turkiga Galatasaray amaah inay ku qaataan Joey Mari markuu anfacana xagaaga damatoos ayuu u iibsan doonaa 26 jirkan kooxa badan ayaa soo dalbadan oo ka mid yihiin AS Monaco, Bayer Leverkusen, RB Leipzig iyo Wolves, laakiin dhammaantood isfahmi waayeen. Wuxuuna haatan doortay kooxda Galatasaray oo dabcan si toos ayuu halkaas u aadi doonaa haddii uu anfacana toos ayuu u iibsan doonaa. Ciyaaryahanka Isbaanishka Rodrigo
Rodrigo uu ciyaaray kooxda Valencia ayaa mac salaamay saaxiibadiisa waxaana la sheegay tababarkii ugu dambeeyay kooxdiisa oo la qaatay Rodrigo Moreno ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid waxaana ku qaadanaya 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro lacag ku dhaxeeya macna Diego Simeone ayaa rabay inuu ku darsado liiska bilaabashada La Liga Spain ciyaarahan tayada wanaagsan oo warar ka ciyaaro ciyaarahan lagu magacaabo Rodrigo wuxuu mac salaamay saaxiibadiisa tababarkii ugu dambeeyay ayuu sameeyay waxaana haatan lagu wadaa inuu soo aadi rinaa AC Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro waxaana Atletico Madrid gacanta ku dhigay baan weerarihan tayada wanaagsan tan waxay ka dhigantay marka Atletico Madrid xagaaga inay soo qaateen ciyaartoyda ugu muhiimsanaa ebed lacag xoogan suuqa ee galiyeen markaana Simeone kooxdiisa waxa laga rabaa gudaha garoonka natiijo fiican ka gaaraan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku dhawaanaysa qaabka ay ku heli lahayn Bruno Fernandes oo Sporting Lisbon qadka dhex kaga ciyaaro majalada Bola ee Portugal ka soo baxday waxay qorayaan in markaan kooxda Milan ay u bandhigtay naadiga Lisbon 30 milyan oo euro sidoo kale tan la siin doona Andre Silva iyo sidoo kale Simo Castellejo labadaas ciyaarahan 30 milyan oo euro ay isugu dari doona kooxda Lisbon si ay dabcan Bruno Fernandes u soo fasaxaan Milan sidoo kale waxay u aragtay ciyaarahan inuu yahay mid aad iyo aad u tayo wanaagsan qadka dhexan wax weyn ka caawin karo AC Milan sidoo kale waxa haystaan caqabad oo ku aadan in marka kooxda Donnarumma iyo Suso ay iibiyaan waxayna ku kalsoonaan hadii Donnarumma iyo Suso ay iibiyaan labadaas ciyaarahan ay ka helaan 100 milyan oo euro in ay cash toos ah bixin karaan oo 70 milyan oo euro ay ku soo qaadan karaan ciyaarahanka lagu magacaabo dabcan Bruno Fernandes hadii cash kaas uu soo gali waayo waxay diyaarinayaan 30 milyan oo euro iyo sidoo kale Andre Silva ciyaarahanka lagu magacaabo Simo Castellejo kooxda Lisbon ay isugu daraan aniga kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa dabcan maamulka Blues wuxuu u sheegay laba ciyaarahan gacanta in loo soo galiyo marka Chelsea laga qaado ganaaxa suuqa haatan ka saaran Blues ayaa kalsooni qabta maxkamadda dhexdhexaadka dhawaan inay ku dhawaaqi doonto dabcan in la laalo ama meesha laga saaro labadii xilli ee suuqa laga ganaax hal xilli kaliya ee Blues qaadan doonaan xilliga kalena wax iibsan karaan taas oo ka dhigan bisha Janaayo Chelsea inay gadan karaan sidaa darteed Lampard wuxuu dalbaday Ben Chilwell oo garabka bidix kaga ciyaara Leicester City in kooxda loo keeno iyo Wilfred Saha oo asagana weerar ka ciyaara ee dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Palace ee garbaha ka duula Chelsea hadii labadan ciyaaran ay soo qaadanayso waa inay u diyaarisaa miisaaniyad gaaraysa ilaa 100 iyo dabcan 60 milyan oo pound ama ka badan sababtoo ah kooxda Leicester waxay ku doonaysaa Ben Chilwell 70 milyan oo pound ay ku fasaxi karto daafaca garabka bidix ka ciyaara halka Wilfred Saha aan dabcan kooxdiisa ay ku doonaysaa 80 milyan ay ilaa 90 milyan oo pound daafaca Brazilian ka Danilo oo si rasmi ah Juventus u soo bandhigtay sidoo kale si nambarka 13aad ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay imaatin kooxda Juventus Danilo ayaa wuxuu qayb ka ahaa heshiiska Joao Cancelo ee Man City ku qaateen ciyaarahan ayaa wuxuu sheegay Juve inuu doorto dabcan inay ka dambeeyeen Alexander iyo Cristiano Ronaldo markii uu la hadlay labadan ciyaarahan ayaa wuxuu sheegay dartood inuu u imaado kooxda Juventus sidoo kale wuxuu ka tanaasulay mushaarad badan oo Man City ka qaadanay Danilo ayaa ku faraxsan imaatinka marwada duqda wuxuuna aad iyo aad ugu qaltayga la shaqeynta macallin Mauricio Sarri iyo 28 jirkan kooxda inuu la qaybsaday jabtar cusub oo guulo taariikhi ah kooxda kubadda cagta Man City ayaa ka badbaadeen ganaax culus ee kala kulmay xiriir kubadda cagta dunida ee loo yaqaan FIFA kadib markii ay qirteen inay galeen qaladaad ku aadan soo qaadashada ciyaartoyda da'dooda ka 18 sano City qaladaadka ay qirteen iyo sidoo kale sida ula shaqeeyeen baaritaanka FIFA ee wada awgeed waxa lagu ganaax 315,000 oo pound laakiin wixii ka badbaaday in laga ganaaxatan waxay u tahay inuu culays weyn ka dhigay kooxda kubadda cagta City oo qirteen December 2016 inay galeen qaladaad ku aadan ciyaartoyda da'dooda ka 18 sano inay soo qaateen oo weliba dabcan ku soo qaateen qaab FIFA nidaamkeeda aan waafaqsanayn laakiin qaladaadkii City ay qirteen iyo sidoo kale dambiga ay galeen aan ahayn mid weyn waxay ka badbaadeen kooxdan suuqa in laga ganaax gabi ahaanba kaliya lacag ayaa lagu ganaaxay Cityna culays weyn ayaa ka dhigay guud ahaan barnaamijkeena ayaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo idleynayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kayga subscribe saar like share comment ka umarno assalamu alaykum wa rahmatullah